qaybtayda su-aasha ugu horeysa ama ila talada ugu horeysa waxa weeye gabar waxay leedahay waxaan ahay gabar da-yar la nool dad ay qaraaban yihiin oo dhinaca aftiyaasha ah ama reer aftiga ayaan la noolahay ayay tiri hooyo iyo aabbana waxay tiri waa isu meel ayay kasoo wada jeedaan laakiin waxaan la noolahay ayay leedahay aftigay iyo dadkii macnaa aftigay iyo walaalihii wiilasha uu dhalay shukran alfaadil wiil ayaan isgacloonay diintiisa iyo dhaqankiisuba aad iyo aad uu wanaagsan yahay ilana wanaagsanaa aniga laakiin qabiilkayga ayay leedahay iyo qabiilka wiilkaasi ka dhashay ayaa dagaalsan waana la ii diiday wiilkii inaan guursado aabbahay ma uusan joogina aabbahay ayaan la hadlay aabba wuxuu ugu yidhi arrintaas ka tilaabso oo ha guursan waa ka yeelay mid kale ayaan la heshiiyey oo haddana iqanciyey akhlaaqna leh weli waa la ii diidan yahay ayay leedahay inaan guursado aniguna iskuulna waa dhigtaa laakiin waxaan hadda ka fakarayey 24 sano ayaan jiraa inaan guursado taladuna way igu cirsan tahay ninkanna waan rabaa inaan waa jeclahay oo waxaan rabaa inaan guursado qurbe ayaan joogaa reerkiina lama soo marsiin karo maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay sheikhun alfaadil falyatafadal mashkuuran wamajuura alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam su-aashan oo kale marar iyadoo qaabab ka duwan leh qaabkan qaabab kale ayay noogu timid gabadha waxay leedahay gabar yar baan ahay waxaan la noolahay abtiyaashay iyo wiilashii u abtiya carruurtii abtiyaashay wiil baan jeclaaday wiilkiina wuxuu noqday qabiil ay dagaalsan yihiin reerka iyaga qabiilkooda waa mushkiladda ummadda soomaaliyeed ku habsatay waa cudur runtii waxaan ku magacaabi karaa daa-ulcudaal yacni marar qaarkood waa cudurrada khatarta ah ee dilaaga ah ee faafa ee ummadda qaxootiga ka dhigay dalkoodina maanta cadow u gacangeliyey maanta bal gabadhaa yaree 24 jirka ah bal soomaaliyey maxay kasbatay oo guurkii looga hortaagan yahay wiil gayaankeeda ah oo soomaaliyeed mujarad isku qabiil ma nihin midda kale soomaalidu waa soomaalidee aan islaynin qabiilka laftiisa meeqa qabiil iyo basasha waad aragtay basashu waa qub qubkaa markaad qaado mid kalaa soo baxa markaad mid kaa qaadona mid kalaa soo baxa hadda korba waxaa yidhi warniyow nimankan jaynaha ah ee wax walba soo saaray ee haddana baabuur biyo ku socota baanu soo saaraynaa may soo saaraan bahal yar oo sida bahasha qandhada lagu cabbiro oo kale ah oo qabeeliyada soomaaliya loo soo saaro oo la yidhaahdo yacni waxaa weeyaan bahasha waxaa loo soo saaray bal qof walba isku cabbir bal isa saar qabeeliyaddu intay kuu marayso sida qandhada oo kale soo maydan tawaqucdeen inay dad fara badan ay 39 markii la yidhahdo ilmaha waxaa weeyaan khalaas ha la geeyo dhakhtarka lagula ordo haddee soo dad badan dhakhtar lama geeyeen inkastoo markaana aan rajayn lahaa inay dadka soo saaraya arrintaasi ay isbitaaladii lagu daaweyn lahaana dhisaan laakiin ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay dacuuha fa innahaa mumtina war way soo uraysaa iyo qabeeliyad ka taga war carruurteeni iyo da-yarteeni maanta soo kuwa ma taqaanaa in badan in qaybo badan soo kuwa gacma haysta ma aha gaalo gacanta haysa soo ma aha maanta haddii wiil gabadhaada uu kuula imaado nin aan soomaali ahayn waxaa laga yaabaa inaad kashkashkash dhahdo gabadhayda nin caddaana iga soo doontay gabadhayda nin jamaikaana iga soo doontay soo muslim ma aha war ku midarya soma laakiin markii la yidhaahdo ninkani waa reer hebel ay maxaa la yidhahdaa ii keen intaasoo qandho a ku qabato odaygaa ninkaa gabadhaa dhalay ama aabbahaba dhe warka aan hagaajiye aabbaha sharafta badan ee gabadhaa dhalay ilaahay ha ka baqo wallaahi qabri buu geli oo iga billaahi ah oo iga tallaahi ah markaasaa isagoo qaawan buu rabbi hor istaagay su-aasha waa la weydiini إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إن لم تفعلوا تكون فترة في الأرض وفساد عريض هدي ويبين ما دنين ديني أخلاق رب الشرع نوشي
ميادرتي من غير هبل هادو إيدين ما لصية من غير هبل هادو إيدين ما هسيرين من القرآن كا إيه حديثة كؤرتين وامايا قضيقا وحان لي إلهي كبق أو إلهي كعبسو أو قبلها هيا اللوغو ديرين من صوماليين أو قيان كذا الرير هبل درادة دي اللوغو ديرين إلهي الله قبق سبحانه وتعالى ميت كلان هذا نصو هلا بيتي كي كلان أول إيه دي دي أفر إيه الله ما تنسنين كلا بيتي مركو روحيتي لقبر يربانة سو ما أركتان هذا القبر هذا أفر إيه الله ما تنسي سعطة نكا يكين ستانا أدعي أدهدو دي ديسو حاجاتكو ودوايا بألا لقو يديني فالآبو أدابا آبئه حاجاتكو ودا سؤال وين همتي وإن ليس ويدي مضان قبر ده هذا نصا أي تايوحان ديه لها قبر يهورت إلهي كحرا سلاة الليل كان بضي صدقاتنا بضي دعادنا بضي والد كان للصاحب هذا الوالد كان للصاحب توت كدا دعيسو او ادنا اول بكغت ما دو اديغو ابتي ادير يا لو ودا كاشنيا ان شاء الله ويكون دمانيسا باذن الله تبارك وتعالى مركه تله دا يا ربتو والد كان ها كدمان ان والد كان للصاحب والد كان سيف في عن وقعي والد كان سيف في عن دغيسو هدي دافي ويدو مركه هدي دافي ويدا القران ميا وعلى عشا صوت مكس وبعديك لهان والدك وحنا في استمال هبا خلدنا ذي وركوض انتاب مقشو ويهي من ايكيرا كوني لك بلا نوقبه وبالله توفيق.